tagana qabasha iyo qabtan toosana kumani du dhaqa qabadigi sama way qaadatay qabtu dhalada sana. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسكسو نقد وناكسو ولا ليغ غالي قسو دوادا وولاشينا سميرة بيوتي اندي واي وحن اينو ذنرجينا يمال كساد دوني كجوكتان نوضي عاف مادي فرحات بإذن الله الكريم هلا سو دوادا ما انتو حنو ذا داو ما شاء الله او عجيب اه او ادي اد بواسيركو او غفي عن بواسيركو او بنانك هيلب كسو بحايو او دينا حارتادا بواسيركان كهد لونايا ما انتا ما أنتوا حاوتنا دواء البواسير إن شاء الله بإذن الله الكريم 100% إن شاء الله بخل كي بخل أني أنفع الدنيا إن شاء الله عف ما الله نقدر إن سدى أصوبين إن شاء الله ونلقب سنايا إن بواسير كحكا عونا مش أو إن هيلب كجدودنا وبنان كصوب حايو ودي جاي وحنوسن وفرسن يو محد يجرب كسرن أو حيالا هيلب كسرن وقذال ونقايا هيلب كي جدودنا infection kadan wuu ka yareynaya wuu dajinaya gadaal u naqana een wuxuu naqana een hilibki wuu reesanaya insha Allah waxaan aan ka suubiine waa ila jeedo ana wax yar aan suubi because waxaan rawaa in aan adiga maarkto oo la qabsado madama dad badan aan ku soo oo ku soo daaweeyo oo u sheegay oo soo anfacay een adigana waxaan dhahay asxaabta hada publicada inaan geliyo waaye een waa kas insha Allah een alaabtan wuxuu niga daweynaa insha Allah bawaasiirka bawaasiirka oo hilibka banaanka oo yaalo oo kuusan waxaas dhan uu niga caawinaa insha Allah een waa kas hala soo dhawaada in leeyahay ya adigoo la doktor u tagin irafaadkiisa madaawaadka oo daweynka caadiga hada isku daaweysid insha Allah waxa ilaahay kun fay kun waaye wax kasta maaragtay inuu daawo ilaahay kuugu daro aad dhici kartaa een waxyaalahan oo kale ma laga caajiso ma la yiso doktor le ma la ordo een daaweynkan oo kale waxa waaye waa muhiim inaad markasta abroweysa aan ku socotaa daaweynkan oo kale een aadi aad u fiican walaalayga insha Allah waxaan rajaynayaa inuu ilaahay daawo nigu daro bi'idni laal kariim een wuu nigu naqanaa insha Allah anaan nihuwo dad badan oo kusoo barowey insha Allah wani anfacaya filinkaana sheer gareeya haddaan ugu cusubtahayna een saaro gambaleelka saaro maxaa la jiraa subscribe ka saaro gambaleelkana furo ee asxaabtaada kale oo la sii qaybso likeana badi insha Allah een waxaan ii wadaa een alaab oo lagu daaweynayo madaawaadka oo bawaasiirka insha Allah waaye waxaan ilaa dhamaantiina soo dhawaada daawashu wacan waxaan ila qaybsanayaa habkan u suubi bi'idni laal kariim waa ka heli doontiin soo dhawaadan ilaahay daawashu wacan dhamaantiin meel kasta dunida ka joogtaan hala soo dhawaada asxaabteeda waa kana asxaabta ee waxyaalaha oo daawada oo cadiimka ah oo daaweynayo bawaasiirka oo hilibka banaanka soo baxayo oo guduudan oo banaanka imaanayo ya xanuunkiisa iyo booskiisa ku naqaayo oo caafimaadkaaga insha Allah ilaahay waxaan ka baryayaa inuu daawo ilaahay noogu daro een mukominaadka aan ka suubineyno waa kana waan la qaybsanayaa insha Allah taala waxa u baahan tahay fiwa coconut oil ka waa kana waa dhilaal mujeedin because samar waa noo dhilaalaya the coconut oil waa kana coconut oil kana u baahan tihiin so coconut oil ka aan soo qaadanayna caag waa ka fure waxaan ku shubineyna inta baaquligan saano kale oo nadiif ah oo baahan tahay small baaquli saaso kale u yar en saliida coconut ka waxa waa high of vitamin E vitamin E in milk sto bukto ama milk soo ka dilacsan oo heal gareynaya immediately oo sidii dhuqsi oo kugu heal gareynaya bi'idni llahi lkariim een waa ku shuguna ujeedin lama qaada ibar oo coconut oil eh piwa coconut oil ka raasada aniga kan waxaan ka soo gatay een kan waxaan ka soo gaday coconut kan waxaan ka soo gaday ee dukaanka Costco-ga waa brand new ujeedin kan aan soo gataa everywhere oo isticmaala waxaan isticmaalaa skin care waxaan isticmaalaa een skin care isticmaalaa the hair nails everywhere waxyaalahaas dhan aan u isticmaalaa een cuntana waa ku darsadaa cuntooyinka milk shake waxyaalahaasna ku darsadaa een insha Allah hadii interested oo tihiin oo routine inaan la soo qaybsado insha Allah health drinks waxyaalahaas please let me know iso sheeg asxaabta een saliidan from Costco way Costco aan ka soo gatay hadda UK joogtid hadda Mareykanka joogtidna waa wadankiisa ba waa ka helaysiin
So what can I into hank water? 2½ spoon or sano kal or yariska skorte eh? And what now? Ankushubi 2½ coconut oil ankushubi. Oil ka coconut ku hawa daw adhim way wahyala badan u dawiya. And intanu hank wadana. Intanu hank wadana habasud on shidi black seed way. Black seed or a sheed woman fenton black seed or sheed on wire. A wahir asas ugudreisa. Wahir of black seed asas ugudreisa. Jidin and Wahan subinaya Hogayer wasokulenaya. I'm gonna warm it in the microwave can so microwave grainaya Hogayer for like maybe 5 seconds. Mela so kal warmak so digaya and then kadib sida usticmaalaysiin ya ashabta habka usticmaalaysid ni sheegaya insha Allah waso qandacnay as you can see almost ready but waxa u baahana ina xoga yar aan soo qandaciyo waso qandacineena waan isku soo laawineena insha Allah stay tuned haka tagin insha Allah waan igu soo laawana in few seconds microwave kan soo kuleenaya for 5 seconds, warm it up, and then it's ready, inshallah. Waka suda wada. Ashabtu wani guso labte e wakana waso kulle. Waso khandi'iye. It's warm now. And sugo fardir eh. Alo bahan ya hai. Waso kulle nisa. Hadu wahale nituswa ya. Just for example, am wahyarisa nituswa ya. Marka subsene sida aman for 1 week or 2 weeks. Or bishadan marka istamali sida. marka saas isku qastid oo hadu wuxuu diyaar u yahay waxaan i tusay insha Allah sa u marsanaysid waxaad u baahan tahay suuf aad u baahan tahay mesh oo xanuunayso ya laba suuf aan i tusaya en suufki markaas oo adiga ku roon insha Allah suuf markaas adiga ku roon ya aad isticmaalaysa so labadan suuf aan haya suuf kan mesh boosir oo gadaal markino oo mesh hilibka oo xartada soo mareysa oo soo kuusmay soo baxay mesha gelinaysa waa ku kudeysa saano kale saaso kale oo kudeysa waa dhaxdhigaysa waa isku qabanay ya waa laba nooc oo isticmaali karta diirtidna suuf kan markino aan ku tusayaa sa usubinaysa kan waa gashi karta en kan kalena saana subinaysa waa soo qaadaysa marka soo qaadid saasa ugu shubaysa saasmka ugu shubtid ya saasmka ugu shubtid saana suubinay waa dhaxdhigaysa sidii tambooniga loo gashanay amaragteen aa u dhaxdhigaysa waa gineysa waa isku dabuule dab waa isku qabaneysa saasa isku qabaney dabada ku qabaneysa injeedin dabada ku qabaneysa saliidi iyo xabad soodadi meesha dhaxgalaysa stays there meesha dhax fadhinaya for couple hours saacadooyin kadib waa ka bixinaysa haddana ko kala gelinaysa oo nadiif ah suufkan kalan is the same thing infantan suufkan kan waa isticmaali kartin kan waa isticmaali kartin ki markaas labadoodba isticmaali kartin laakiin ki markaas adigu ku fudud oo qab usaa yaqaanad ee dantisa ya qab usaa yaqaan sidii murtax ku yahay ee sidii markaas adiga oo murtax ku tahay subsa insha Allah en suufkan kanna waa dhaxgeli karta oo isku qabaneysa dawadii ku dawoolaysa waa dhaxgelinay kan kalena same thing saaso kale oo sigana en hol oo aad u dhibaadan ma ahan en insha Allah saas u isticmaala en xisaab tan le ah xisaab kale ku sii kordhufanay qaadada le badsanaysa saliida iyo waxa badsanaysiin xabasoodada ku dareysiin black seed iyo coconut oil ka isku dareysiin waa 2 ingredients oo masha Allah tabaarakallah ay waay oo maaragtay oo boosirka oo hilibka guduudka banaanka soo baxayo oo ku hilgareynayo gudahan uu naqana xanuunkiisna uu ka kal yareynaya guduudkan uu yareynaya oo dhinac uu ka gaduudan oo yareynaya een bararkan uu ka dajina insha Allah taala waa kana aniga waxaan yar aanay tusi because waxaan rawaa in adiga oo niga faa'iideeyo ya ahaan anigu faa'iideynaya gowran jiraan nahay een problemkaas ay qabta so masha Allah marka u sheegi aad iyo aad ugu heshe en masha Allah waxa i tiri
aad iyo aad u yanfici tir daawadaas way ugu socotaa een aad iyo aad u maasantaa walaashay waa kas adikana waxaan jecleystay inaan la soo qaybsado oo maaragtay walaalayaga qaaliga adduunka meel kas kala joogan adikana maaragtay inaan oo maaragtay wax oo kasii baratay meesha oo ka isticmaashin insha allahu tacaala asxaabteeda aan jeclahay واكس ان شاء الله ساسو كل اصبصده ويلك وح اسدهينا يعني ويل يا ريس واي عاقنا قري واي مهو صفي عن ملو اركوي سو لا ليك غالي ان شاء الله وحن رجينا يا ينو ادي ادني انفع دون باذن الله الكريم واني انفع يا ان شاء الله محن الله هاي انت ساني بحايا ان شاء الله شانل كهكتين سبسكرايب سارو قنبليل كنفرو ان شير قري ان شاء الله اصحاب الخيبسو كومتنا إن شاء الله كصبحي إن لايك إنه بضي إن شاء الله واكس وديار حب السودد وإنا تنتا فيلنج مرة وإنا نقول ديريو حب السودد وقراع يساجك جك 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 إنا سيسد واي وبضع عم كده كتير سديسان وقال بضو ويهي أكده يسام ركاب بضو كده كتير إن وحكونا قنايا إن ما شاء الله يعني حب السودد إن داود إنه قديه كجرنا وصبحايا عندن كدب ماشوا كقبنايا يا حنونك يو يمحل هيلبك جدودنا يو يبلعدي يو يوحي لنا مش في فولنا دك وكان نظيفنا يا وكهوينا يا مشنا عافية ما تكاجحون خنا إن شاء الله 100% هدو بإلهي عافية ما صدجيو إلهي دا والله نقدران إلهي هاي يا إن شاء الله أصحابتي إذا وحن رجينا يا إنك آدي أذوقه لدونتين إن شاء الله تعالى وأنا كهلي دونتين أنا نيه هو يا جارنتي واي أنا نيه هو وكهلي دونتين إن شاء الله سي سبسكرايب جريستا هدي نقول عصبت أنا تشانل كهر وسيجل وحيا الله بدنا كفائدة دونتا إن شاء الله إن هدي أو إن شاء الله أهر نولي جوكتنا إن لايك يكون بدنا كسوجنا إن شاء الله إن سي شير جريس حابت أقول سي خبسو شيرينك وامهم أصحابتك على سوق سوي جارجار وكله واكس اصحابتي اذا انجع لهاي ولاشي نسمير بيوتي ان دي اواي انت صانيق بحايا وحانيق مهد عنايا داوشداد داوتي ان شيركات كله فتي كومتك اصارتي يلاق اصارتي كل وانيق مهد عنايا اذا وما سنتهين هذا دولي سبسكرايب سارنا سارو ان شاء الله اذي اذا كو انفع دونا سار ان شاء الله وكو انفعايا وحيالك كلا فيلموين كلا سو سعودان سدو كو دافنو كلا ان شاء الله دمان تينا ير ايوين ملك سدنتك جوكتان وحن الله يهي في الأمان الله مع السلامة أصحابتي إذا نجع لهي مع السلامة في الأمان الله